ururka saxufiyiinta somaliland soolj ayaa maanta tababar socon doono muddo 2 maalmood ah uga furay magaalada gabiilay saxufiyiinta gobolkaasi gabiilay bahda garsoorka iyo xeerlaanta gobolkaasi tababarkani oo ku saabsan dhaqangalka xeerka saxaafadda somaliland 2004 ayaa waxaa sidoo kale furitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa maayirka magaalada gabiilay maxamed amiin cumar ka mid ah ururka saxaafadda somaliland soolj waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay garyaqaan maxamed ciise aadan iyo sidoo kale madaxa mashaariicaha ururka soolj liibaan cabdi xasan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa muddada uu tababarkani socdo oo ah muddo 2 cisha waxaynu ku qaadan doonaa bal xeerkan saxaafadda laftiisa inaynu barano oo saxaafaddiina maxaydii lagu wacyigeliyo ay aqoon u yeelato barashada xeerka saxaafadda oo ah xeerka maamula saxaafadda somalilan iyo sidoo kale in maxayhede garsoorka laftiisu ay ka hawlgalaan bal sidii ay u fulin lahaayeen islamar ahaantaasina ay u isticmaali lahaayeen xeerkaasi saxaafadda ee somalilan ee ay ahayd in lagu dhaqo saxufiyiinta somalilan sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa belgaababka iyo meelaha qabyadu ay kaga jirto xeerka annagoo jecel inaad taladhiibashadiina iyo ra'yi dhiibashadiina ka samaysaan sidoo kale waxaan ka mid ahaa anagu ka sokow inaan ahay maxayday garyaqaanka tababarka bixin waxaan ka mid ahaa guddiga maxayda dib u habeynta ku samaynaysa xeerkan ee saxaafadda somalilan ee ay soolja u saartay guddigaasi oo ra'yi ururinta idinka laydinka qaado iyo kuwa saxaafadda somalilan laga qaadayba intaan dib isugu geyno u gudbin doonaa wasaaradda warfaafinta iyo golaha dedna kadib markaa golaha wax ka bedelkeenii iyo kaabista inagoo aynu soo jeedinay runtii hawshan aynu fadhina hawl yar maaha waa hawl muhiim u ah qarankeena maadaamay maantay soor fadhiyaa saxafiyiintii iyo garsoorkiiba aada baan mar kale uga mahad celinayaa bahda garsoorka ee nisoo ajiibay iyo xerlaalinta iyo dhammaan saxafiyiinta ina hor fadhiyaba aada ba mahadsan yihiin garyaqaan maxamed ciise aadan oo isna nala jooga hawshan aynu qabanana maaha hawshii u horreysay aynu qabanno xeer marka wax laga bedelaya ama wax la doonayo in laga qabtana wuxuu qaataa waqti badan maadaama waqti badan qaato waxaynu rabnaa ama ujeedada ugu weynee uu daahsoon yahay kulankan maanta aynu fadhinaa waa in xeerkii hore ee jiray ee xeerka saxaafadda la odhan jiray Breslau 27-2004 in la dabaqo ama la dhaqangeliyo oo uu socdo oo mataqaanaa la fuliyo si lagu sii dhaqmo oo bahda garsoorka weliba aada ugu sii dhaqmaan waayo inta badan waxaa soo noqnoqday sanadadu u dambeeyey maayar xadhigga saxaafadda oo runtii dhabarjab ku noqday qaranimada jamhuuriyadda somalilan saxufiyiintii oo iyaga laftirkoodii aan ku wacyigashanayn ama ogeynba warkahayn xeer inuu jiro iyo inaanu jirin iyo wixii qaban lahaaba aan ku wacyigashanayn in iyagana lagu tababaro xeerkoodii saxaafadda ama xeerkii saxaafadda iyo inuu xeerkan laftirkiisu u baahan yahay dibujeedada ugu weyne imika aanu wadnaa waxa weeyaan in lagu sii dhaqmo oo aada u sii shaqeeyo xeerkii hore inoo sii jiray ilaa inta laga gaadhayo in la sameeyo mid cusub oo dhammaan saxufiyiinta oo dhan u garsooraya sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada gabiilay aamiin cumar cabd iyo iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka gabiilay nimcaan dheeg ibraahim inaan idhaahdo inaad akhrido xeerka kuur yaalla inaad wax ka fahanto ujeeddada tababarkani waa ahmiyadda koowaad ee tababarkani lagugu qabtay markaan la hadlayo bahda saxaafadda eeaan ka midka ahay maanta haddaynu ka faa'idaysanno tababarada noocan oo kalaa beri waxaanu ka heli karnaa ururka saxufiyiinta soolja tababaro kuwan ka wanaagsan soolja in badan ayaanu ka codsannay way ku mahadsan yihiin inay tababaro siiyaan gobolka gabiilay in badanna waa ay naga soo qayb geliyeen tababaro la iskaga imanayo dalka oo dhan madaxa mashaariicda tababarada ururka soolja liibaan waanu u geynay codsiyo badan isaga iyo xubinta guddoomiyaha ururka saxufiyiinta soolja inay naga aqbalaan wayna ku mahadsan yihiin aada baan ugu faraxsanahay runtii ka soo qaybgalka tababarkan qiimaha leh ee maanta loo qabanayo saxufiyiintii gobolka gabiilay oo ay qayb ka yihiin sidoo kale garsoorkii gobolku aadna waan uga mahad celinaynaa soolja tababarkaasi runtii qodob soolja ayaan odhan lahaa qodobna saxufiyiinta bahda garsoorka iyaga waxaynu ka codsanaynaa oon baan filayaa sidau liibaan ka dhawaajiyey
inay xeerkan uu ku dhaqaan iyaguna saxaafadda oo xeerkaa criminal codka ka daayaan iyagana dee runtii taasi waxa weeye waynu uga fadhinaa saxafiyiinta runtii waxaan leeyahay waan ku dardaaranna marka shirarka noocana la isugu yimaado inta badan dadku ahmiyad ma siiyaan waxaa laga yaabaa in labada cishe joogto aanad ahmiyad badan siinin ee seminaar gelisuun aad u aragto hadhow wixii markay dhammaadaan qodob kuu cuntami waayabaa kaa hor imanaya markaad waqtigiisii wado qodobkiina kaa hor imaado kamana hadli kartidoo dee qayb baad ka ahayd markaa labada cisheed fursadda haysataan meeshaa wixii aan idiin cuntami karayn eed isleedihiin saxufiyiinta kuma habboona inaad runtii aad iyo aad u siisaan ahmiyadood ka faa'iidaysataan jira maalinba waxbaa soo kordhaya markaa in gobolka aad cagta ku badisaan ayaanu idinkan idin ka codsanayo tababarada noocan oo kale ah kana xeerkuun buu khuseeyaa tababar aqoonta iyo ahmiyadda saxaafaddu leedahay noocyadeeda kala duwan sidoo kale aad gobolka keentaan oo dee aad uga faa'iidaysataan runtii aad uga faa'iidaysaan saxufiyiinta gobolka oo runtii rag aan dee mustaqbalkooga rajaynay inay saxaafadda soomaaliland ka dhex muuqdaana wixii aqoona ee kolba soo kordha ee seminaarad qabansaan iyagana inaad ka war haysaan sakariya nuux ibraahim warbaahinta raya tv gobolka gabiile